على جيت عثمان قدومية قبل كيران أيا صو صار أوامر عصب كاو كوا دنا إن حلي إذا مالنتي أي جوارد حمول كاي سوق الكيران جذها مقالة بلد من حرون تقبل كيران أمر كانه ومال ما كار وصو صار قدومية أيا نولي دقن كيران سلم أمر كان لقوار كي قدوين كواوين مقالة بلد وين حرون تقبل كيران أو عرير السيد وكجرام قارك مدة درولين تيجي دو كلا دتك جرع ستة دو أربعين دساك الله الله يا شقين أوامرته وصو صار مامر كقبل كيران وحكم جيران جاي بشير وح وكم يدي دتك جرع ستة دو مقالة بلد وين حرون تقبل كيران وعون الشرح أيا إن أوامر irtu soo saaray gudoomiyaha gobol kiraan oo dhaqan galay marka maamulku waxaan ka codsanayna amarada ay fuliyeen ee afka ay ka sheegeen in amarada ay afka ay ka sheegeen fulin inay ku daraan markay umada ayaga ayaa amnigoodi iyo masuuliyadoodi ayaga ayaa la ilaahay ba masuuliyad leh ee waxaan leenahay arrinka ay maal dhawad ka ay ka hadleen waa in fulin loo yara wadadan aqbad badan ka taagan laamigu nin ma laha laamigu Soomaali baa iska leh umada Soomaaliyeed baa iska leh nin ay xeerantay ma jirto waxa wanaagsan marka shacabka hadii aan gadaal ugu laabanno in aan sameysano nidaam ama maamulku aan noo sameeyo ama anaga ganacsatada aan sameysano in nidaam wadada lagu banay aan sameysano wadada ninka markuu asaga xirto wuxuu noqonayaa qaadul dariiq qof markuu wadada xirto qaadul dariiq ayuu noqonayaa adigu hadii maanta aweydo in ay maxaa ku sheegay aad caafimaad qabto oo lugayso oo magaare aad ku socoto qof baa dhibaataysan oo lugayso ku socon karin baalan dhaweyd waxaan arkay nin dhibaataysan oo curyaan oo gaari yar oo la riixayo cunugu ku wado waxa dhacday cunugu ma riixi karaa tabar uma hayo inta gaari yar aan ka qabtay intana bajaaj baa ka qabtay gaari weyn oo maxaa ku sheegay xamuuleena wuu hortaagan yahay maxamed toona ciiraa maxamed daacad telefishinka caalamiga star baladweyne